war saxaafadeedkani oo ay si wada jir ah u soo saareen ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil Saaxil Media Diplomatic Organization waxa uu markale eedeynayaa hay'adda Creative ee qaabilsan bixinta mashruuca wacyigelinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ururku waxa uu hay'adda ku eedeynayaa waxtabamarin iyo inay mashaariicdi wacyigelinta doorashooyinka siisa ururro ay gacan saar leedahay hay'addaasi Creative isla markaasina ay daadafaysay ururradi wadaniga ah ee ka jiray deegaanada ay doorashadu ka dhacayso iyadoo diiday in hay'adda Creative si xor ah loogu tartamo mashruuca wacyigelinta doorashooyinka kootola ugu xidhay urur gaar ah taasina waxa ay lama filaan ku noqotay ayaa war saxaafadeedkan lagu yiri ururradi rabay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta doorashooyinka ee ka jiray gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland xufiyada ee gobolka Saaxil ee magaciisa loo soo gaabiyay SMDO waxa uu komishanka qaranka Soomaaliland u soo jeedinayaa in ay soo farageliyaan arinta cakiran ee ka dhaxaysa ururada ka jira gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland iyo hay'adda Creative ee qaabilsan bixinta mashruuca wacyigelinta oo haatan xaalad adag ay ka dhex taagantahay ayaga iyo ururka saxafiyeenta ee gobolka Saaxil hay'addaasi waxaan ururka komishanka doorashooyinka qaranka ku adkeynaya inaanay dhayalsan arintaasi maadaama iyagu mas'uul ka yihiin arrimaha doorashooyinka war saxaafadeedkani waxa lagu soo gunaanaday waxaanu la socodsiinaynaa komishanka doorashooyinku hadii hay'adda Creative ku sii adkaysato mowqifkeedii hore inay adkaan doonto wada shaqaynta ka dhaxaysa howlaha doorashooyinka iyo saxaafadda iyo komishanka Soomaaliland.